marka hore waxaan rabaa inaan salaamo madaxda iyo shaqaalaha warbaahinta qaranka oo ugu horeeyo saxiibkii cabdullaah warsame. Jaaniskan runtii aad noo siiseen inaan soo gudbino xaaladaha cudurka COVID-19 ee ka jira galmudug. Intaas kadib waxaa la socotaan maalin dhaweed shir ayaa galmudug qabatay ku saabsan xaaladda COVID-19 oo soo laba kacleysay ee galmudug ka jirta. Xaaladdaas runtii hadda waxay maraysaa meel aad maaragtay u sareeda. Waxaan u maleynaa markii Muqdisho laga soo tago istiidka kale ee xaaladda COVID hadda ay ka taagan tahay inaan nahay. Cudurku runtii deegaanka uu soo galay si maaragtay ugu jiraa. Waxaan sheegnay caqabadaha jira oo runtii la tacaaladiisa iyo kahortagiisa runtii quseeya. Cudurkan marka ilaa hadda kaysaska la baaray oo galmudug sida second wave-ka oo usoo bilowday labada wiigoo lasoo dhaafay waxaa la baaray 128 qof ayaa la baaray, waxaana positive noqotay oo la diiwaan geliyey 18 kays oo ka mid ah. 18-kaas kays 15 kays oo kamiduhu waa magaalada Dhuusamareeb keliya, 2 kaysna waa deegaanka Xiraale, 1 kays halka uu yahay Gaalkacyo. Marka xaaladaas horta saasay u jirtaa. Waxaa intaas dheer challenges badanaa jira oo runtii wave-kii hore ama bilowgii koronaha sanadkii hore markuu bilowga ahay, horta meesha aan joognay maanta ma joogno, galmudug way ka duwan tahay dhinaca diyaar garowga iyo dhinaca maaragtay imkaaniyaadka la haysto oo looga hortagayo cudurka COVID-19 inuu faafo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aan shalay haysan oo maanta haysanahay shaqaale tababaran oo degmooyinka dhan jooga oo RRT iyo iskugu jira shaqaalihii kaloo caafimaadka oo aan u adeegsanayno dhinaca wacyigelinta. Tusaale ahaan, waxaa jiray 100 shaqaale caafimaad oo la yiraahdo marwo caafimaad oo bisha sanadkan bilowgiisii aan qaadanay oo hadda aan rabno inaan uga faa'iidaysano wacyigelinta iyo kahortagga iyo la tacaalida cudurka COVID-19 shaqaalaha aan u adeegsanayna kamid ah. Waxyaabaha kaloo jira waxaa kamid ah sariirihii iyo oxygen-kii iyo oo aan haysano sanadkii hore aan helnay oo xarumihii noogu diyaarsan. Challenge-ka jira waxaa kamid ah sambalkii wax lagu qaadayay oo runtii naga dhammaaday oo galmudug hadda uusan oolin oo ay hadda qasab tahay maantaba iyo shalayba maaragtay sambaladii la qaadayay in xamar loo diro oo xamar lagu soo baaro. Sambaladaas dhankaas maaragtay challenge xoogana naga haysta. Waxaa kaloo jaalanji ka jira xarumihii karantiilka oo horey aan u diyaarinay wasaaradda caafimaadka galmudug hore u diyaarisay oo ahay 4 xarumood oo waaweyn. 2 xarun oo kamid ah waa diyaar, xarunta Gaalkacyana waa diyaar, xarunta Cadaadana waa diyaar. Halka xarunta Dhuusamareeb ay u baahan tahay wax yar oo dib u habeyn ay u baahan tahay, hawsheedana hadda aan ku jirno. Aanan rabna sida ugu dhaqsaha badan inaan kusoo gabangabeyno, haddii la yiraahdo ku diyaarino shaqaalihii iyo dhammaan ku diyaarino. Xaruntii Caawud Waaqna aan rabno inaan dib u helno haddii la yiraahdo, oo xaruntaas ayadana dib loo allocate gareeyo shaqaalaha caafimaadka heer degmo iyo heer gobolba aan amarnay inay dib u kiciyaan, xaruntaas ayadana dib u diyaariyaan. Culaysada kaloo jira waxaa kamid ah challenges-ka ka imaanaya dhinaca wacyigelinta bulshada. Baraarugga bulshadu aad u hooseeya, waxaa jira cases badan oo dhimasho ah oo suspect ah oo runtii aan la baarin, laakiin dadku waxay u dhimanayaan ay ahayd suspect case ah oo calaamadihii COVID-ka qaar ka mid ah lagu arkay sida neefqabatinkii iyo qufici iyo xumadii badneed iyo lagu arkay oo dhintay oo dad waayeel ah waa jiraan, galmudug waa jiraan. Marka isku geynteeda waxa waaye, waxaa challenges kale ah sambalad baalkii BBE-ga oo naga dhammaaday oo runtii aan jirin, hadday tahay face mask-igii, hadday tahay qalabkii kale oo shaqaalaha frontline-ku ay gashanayeen, haddii ay tahay maxaa la dhahay daawooyinkii, waxaasoo dhan runtii challenges ayaa ka jira. Waxaan marka rabaa inaan u doomariyo wacyigelinta wasaaradda caafimaadka galmudug. Runtii anagu waxaan qaadan doonaa awaamirta dowladda federaalka ay xalay shaacisay oo ku saabsan in la xakameeyo isku imaatinka, in la xakameeyo shirarka iyo xafladaha iyo maaragtay waxyaabaha lamid hal maaro aroosyada iyo in la xakameeyo kolley. Taasaan anaguna aan fuli doonaa. Waxaa sidaasoo kale ah in wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada galmudug ay shalay fasaxday shaqaalihii
shaqaalihii dhammaan shaqaalihii ka shaqeynaya xarumaha dowliga iyo kuwa gaarka loo leeyahay ay fasaxday si looga hortago inuu cudurkan u faafo. Waxaan kaloon samayn doonaa haddii la yiraahdo wacyigelinta ku saabsan koronaha, in iskuullada iyo meelaha public ah oo laiskugu imaado runtii aan ka hirgelino hand sanitatorskii gacnaha lagu dhaqanayay, iyo in la joogteeyo oo dadka lagu wacyigeliyo inay qaataan face maskiga ama weji daboolka inay qaataan haddii ala yiraahdo. Taasna wacyigelintaan rabnaa haddii ala yiraahdo inaan ka sameyno. Waxaan rabaa marka inaan u doomariyo baaq aan rabo inaan u diro dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaraddeena caafimaadka ee federaalka, oo runtii aan uga mahad celinayno wada shaqaynta qiimaha badan oo heer walbale oo ay maaragtay wasaaradda caafimaadka galmudug la garab taagan tahay, in maxaa lahay sambalaygaas naga go-an oo ugu horeeyo sambaliska iyo b b e-ga iyo ugu horeeyaan iyo wixii kale oo maaragtay ama oxygenaha ama maaragtay la heli karo inay runtii naga soo gaarsiiyaan oo ay maaragtay codsigeenna ay u dhaga nuglaadaan waa usoo jeedinaynaa. Sidaas la mid ah beesha caalamka iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha ka hortagga cudurka COVID-19 oo runtii adduunka oo dhan hadda halakeeyana, waxaan usoo jeedinaynaa sidii baaqii horeba aan shirkii madaxtooyada galmudug ka dhacay oo shir guddoominaya ku-sameeyay madaxweynuhu Dr. Gacal aan ku codsanay in runtii galmudug il gooniya lagu fiiriyo, sababtoo galmudug waxyaalo badan ay uga duwan tahay sideeda kala jira ama guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaa ka mid a waxyaabahaas ay uga duwan tahay inay tahay yacni dowlad curduna inay tahay hadda hal sano jirta inay tahay, oo isku darkeedii iyo unitigeedii runtii uu cusub yahay. Waxaa kaloo jira in jaalanji xooggan uu naga haysto maxaa la dhahay dhinaca amniga, oo runtii shabaabkii iyo waxyaabaha lamidka ah dowladdii ay ku mashquulsan tahay la dagaalkiisa. Marka waxaan codsanaynaa in nala siiyo garab iyo taageero wax illi wixii naloo heli karo oo suurtagal in la siiyaan rajaynaynaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabangabeeyo ummadda reer galmudug, waxaan rabaa inaan u baaqo inay taxadaraan. Runtii cudurkaanu halis waaye, waana riil, waa dhab. Waxaan u baahanaa inaan dhab u qaadano maalin kasta. Waad arkitaan tacsida ka socota social mediaha in maaragta ummaddeennii haldoorkii ay maalin kasta u dhimanayaan, cudurkan u dhimanayaan. Waxaan u baahannahay inaan kasoo jeesano siyaasadaha iyo arrimaha la halmaale eh aan usoo jeesano inaan dadkeena badbaadsano. Waxa ugu horeeyo la samayn karana waxay tahay qof walbaahu inuu wacyigelinta qaybtiisa ka qaato, oo lagu dadaalo face maskiga in la xirto, lagu dadaalo in la kala fogaado, lagu dadaalo in shirarka la yareeyo, lagu dadaalo in qofkii isku arka calaamadaha cudurkaahi oo cudurkaasi oo goobaha baaritaankana tago, gurigiisana isku karantiilo. Waxyaabaha jaalanjiga ugu badan oo Soomaaliya ka jira oo cudurkan ku saabsan waxaa ka mid a qof laga helay oo positive ah ayaa wuxuu soo aadaa suuqyadii iyo magaaladii soo aadaayo, macaadallaahay qof aan la baarin oo laga shakisan yahay. Waxaan soo jeedinaynaa oo codsanaynaa bulshada reer galmudug inaan badqabka ka wada shaqeyno, in la ilaaliyo runtii, taxadar xoog lehna laga sameeyo in qof walbaahi oo u hogaansamo fariimaha caafimaadka ee ay shaqaalaha caafimaadka frontlineku ay soo jeedinayaan haddii la yiraahdo. Waa maasantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.